And what I found is a secretive Christian organization called The Family that had been hiding in plain sight for over 80 years. This was a group where... waxa lagu tiriyaa inay yihiin qoyska ugu awoodaya saameynta badan adduunka. Washan walaala ah waxay leeyihiin kala bar hantida adduunka taala, halka saddex meelood oo meel biyaha macaan ee adduunka ay yihiin iyagu kuwa haysta. Waxay awoodaan inay hal erey ku beddelaan sicirka sarrifka. Waxay ku nool yihiin jasiirad go'doon kaga jirta adduunka, qofna uusan awood u lahayn inuu gaaro ama uu wax ku ogaado. Waxay gadaal ka riixaan dagaalada iyagoo ka macaasha, halka nabadgelyada ay ka didaan. Waxaa la sheegaa inay yihiin hoggaanka maasooniyiinta. Xubnaha reerkoodu kama soo muuqdaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan, waana kuwa leh warbaahinta ugu saameynta badan adduunka. Haddaba, sidee qoys ka kooban shan qof uu awood ugu yeeshay jaangooynta masiirka balaayiin ummad ah? Sideese ku hanteen shantaasi qof kala bar lacagta adduunka taalla? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Wabari Media. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal aynu ku lafaguri doonno qoyska ugu halista iyo saameynta badan adduunkan aynu ku noolnahay ee loo yaqaano qoyska Rothschild. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynan ka hadlin saameynta uu reerkani ku leeyahay adduunka, bal aynu gadaal ugu noqonno marka hore meesha ay kasoo bilaabmeen iyo sida ay awood ugu yeesheen hanashada kala bar lacagta adduunka taalla. Sheekada reerkan waxay ka bilaabantay nin la oran jiray Mayer Rothschild. Mayer aabihii wuxuu dhintay isagoo 11 jir ah. Ka hor intuusan dhiman, wuxuu xoogga saaray inuu sii baro inankiisa qaacidooyinka ganacsigu leeyahay si uu u noqdo ganacsade guul ka gaara ganacsiga. Waana tan uu ku guuleystay Mayer aabihii, maxaa yeelay wuxuu noqon doonaa inankiisa Mayer mid ka mid ah ganacsatadii ugu saameynta badnayd ee soo martay adduunka qarniyadii dambe. Mayer Rothschild wuxuu dhashay sannadkii 1744 miilaadiga, waxayna ahaayeen reerka uu kasoo jeeday reer Yahuudda xag jirka ah ku abtirsada, wuxuuna ku dhashay dalka Jarmalka. Ninkan yaraantiisiiba wuxuu bartay sida loo maareeyo ganacsiga, gaar ahaan ganacsiga ku salaysan deymaha iyo ribada. Yoolkiisuna ma ahayn inuu hanti yeesho, balse wuxuu u socday aaminsanaana yool ka sareeya oo ah inuu isagu noqdo kan maamulo sidoo kalena jaangooya dhaqaalaha adduunka. Xilligaasina waxaan ka hadlayna qarnigii 18aad, waxay ka ahaayeen Yahuuddu Yurub dad la takooro. Mana jirin cid ahmiyad siinaysay riyada iyo yoolka Yahuudi isaguba takooran. Laakiin sannado yar kadib wuxuu noqonayaa ninka ay ka amar qaataan raggii ugu awoodda badnaa Yurub. Sannadkii 1763 miilaadiga wuxuu Mayer bilaabay inuu galo sarrifka iyo bangiyada, waxayna u sahashay xirfadiisii aynu soo sheegnay inuu u lahaa ganacsiga iyo lacagaha inuu kasbado hantiilayaashii Yurub, gaar ahaan dabaqadihii aristokraadiyiinta iyo boqorada oo badankood mas-uul uga dhigay maaraynta lacagahooda. Markii uu damcay inuu guursado, Mayer iskama guursan, balse wuxuu go'aansaday inuu guursado gabar uu dhalay nin bangi leh. Waxayna u dhashay 10 caruur ah, 5 gabdhood iyo 5 wiil. 5ta wiil ayaa noqon doona saldhigga qorshaha uu Mayer damacsanaa inuu ku hantiyo ganacsiga Yurub. Kadib markii uu tababaray, sidoo kalena uu baray xirfadaha sarifka iyo ganacsiga, wuxuu bilaabay inuu Mayer u kala diro 5tiisii wiil 5 dal oo ku yaala Yurub si ay halkaasi uga yegleelaan bangiyo awood badan. Waxayna kala ahaayeen 5ta dal ee uu u kala diray dalka Austri, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo dalkii ay kasoo jeedeen ee Jarmalka. Inkasta oo ay kala fogaayeen 5tan wiil, haddana waxay u fuliyeen qorshihii aabahood sidii uu amray. Waxayna ahaayeen qaacidooyinka ugu muhiimsan ee ay ku tiirsanaayeen raggan deyminta lacago, ganacsatada waaweyn, mas-uuliyiinta dowladda iyo boqorada, iyo sidoo kale ka agdhowanshiyaha ragga siyaasadda jaangooya dalalka ay joogaan oo ay ugu horeeyaan boqorada iyo reerahooda. Tusaale ahaan, ninkii aaday dalka Faransiiska wuxuu noqday lacaghayaha gaarka ah amiirkii la oran jiray Leopold, oo noqday muddo yar kadib boqorkii ugu horreeyay dalka Biljamka. Kii aaday dalka Austrina wuxuu lacag siin jiray oo uu deymin jiray boqorkii ugu dambeeyey Romaaniya ee la oran jiray Faransiiskii labaad. Sannadkii 1818-kiina wuxuu siiyey Faransiiskii labaad reerka Rothschild naaneysta ah baron, oo ka dhigtay reerkan kuwo ka mid noqda dabaqada ugu sareysa Yurub, halka markii hore aynu soo sheegnay in loo arkayey Yahuud takooran oo laga tira badan yahay. Intan kuma ekaan siyaasadda qoyskan, balse waxay gaareen in laba walaalo ah ay garab kala siiyaan laba boqor oo ay colaadi ka dhexayso, waxayna marka ay dagaalamaan labadan hogaamiye isugu tegi jireen oo ay taageeradooda siin jireen kan ay isdhihi karaan u guuleysanaya. Waxaana guuleysan jiray hogaamiyaha ay iyagu
garab buuxda u noqdaan halka kan kale ee ay garabkiisa ka baxeen oo guldareysan jiray taasoo kor u sii qaaday sumcadda iyo magaca reerkan inkasta oo ay kala fogaayeen 50 wiil haddana wuxuu mid walba ku caawin jiray kan kale waxa uu ku dhaamo haddii ay ahaan lahayd lacag iyo xogo sir ahba waxaana mamnuuc ka ahayd inay iskhilaafaan ama iska hor yimaadaan maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen in wadajirkoodu uu yahay waxa kaliya ee ay guul ku gaari karaan qaacidooyinka kale ee uu u dejiyey Mayer wiilashiisa intuusan u kala dirin dalalka Yurub ayaa ahayd inay mamnuuc ka tahay inay guursadaan gabdho ka baxsan qoyskooda ama aan ahayn Yahuud si aysan hantida iyo saameynta reerkan gacanta ugu gelin qof aan Yahuudi ahayn sidoo kalena wuxuu sharad uga dhigay in haddii ay guursanayaan gabar aan qaraabadooda ahayn in gabadhaasi ay noqoto gabar ka soo jeeda reer hodan ah dabcanna waa khasab inay Yahuud yihiin qoyskaasi gabdhihiisa oo iyaguna ahaashan sida wiilasha oo kale khasab ugama dhigin inaysan guursan karin qofkii ay rabaan balse wuxuu ku xiray in gabadhii guursato qof aan qaraabadeeda ahayn Yahuudina aan ahayn inaysan lahayn dhaxal sanadkii 1812-kii ayuu dhintay Mayer Rothschild wuxuuna uga tegay qorshayaashiisii caruurtiisa si ay u sii dhammaystiraan waxaana ku jiray wiilashan mid la oran jiray Nathan oo ahaa kan ugu caqliga badan aabihiina uu u arkayey inuu noqon doono kan bedeli doona Nathan waxa lagu tilmaami jiray inuu ahaa ninka ugu sareeya Ingiriiska boqorada madaxda iyo ganacsatada Ingiriisku awood uma lahayn inay ku soo celiyaan hadal ama u diidaan dalab wuxuuna gaaray heer uu maamusho dhammaantood waxaa dhacday in dagaalkii la oran jiray dagaalkii Napoleon ee dhexmaray Ingiriiska iyo Faransiiska intii uu socday in maalin uu soo galay Nathan isagoo isqarinaya suuqa saamiyada lagu kala iibiyo ee ku yaala magaalada London wuxuuna bilaabay inuu iibiyo dhammaan hantidii uu lahaa haddii ay ahaan lahayd guryo bangiyo iyo agabyaba markii ay arkeen dadku baaxadda ay la'eg tahay hantida ninkan isqarinaya uu iibinayo waxay garteen inuusan yeelan karin hantidan qof aan ahayn Nathan oo ahaa ninkii ugu taajirsanaa Ingiriiska xilligaasi ninkan isqarinayana uu yahay Nathan waxayna u maleeyeen in Nathan uu ogaaday xogo sheegaya in Ingiriiska dagaalka looga awood roonaaday lagana guuleystay intaan la shaacin guuldaradanna uu rabo inuu hantidiisa kala baxo suuqa si uusan u khasaarin taasoo ka dhigtay ganacsatadii kale oo dhan kuwa u kala tartamay inay iyaguna iska iibiyaan hantidii ay lahaayeen laakiin waxay moogganaayeen in Nathan uu ogaa in Ingiriisku uu guuleysan rabo una iibinaya hantidiisan si uu ugu dhiirigeliyo ganacsatada kale inay hantidooda ku iibiyaan qiimo hooseeya iyagoo ka baqaya khasaare markii ay iibiyeenna dadkii ka iibsanayay waxay ahaayeen isla rag u shaqeeya Nathan tallaabadani khiyaanada ah ee uu Nathan qaaday waxay ka dhigtay reerkii Rothschild kuwa ay maalintaasi oo keliya kor ugu kacdo hantidoodu qiimo aad u sareeya qoyskan kuma ekaan ganacsiga iyo maamulidda qaaradda Yurub oo keliya balse waxay ahaayeen kuwii dhidibada u taagay gumaystaha Israa'iil sababna uu ahaa in Yahuuddu ay xoog kula wareegaan dhulka Falastiin waxayna hanti iyo xoog wixii ay lahaayeen isugu geeyeen fulinta ballantii Balfour ee uu wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska ee James Balfour ugu ballanqaaday Rothschild inuu Yahuudda siin doono dhul ay ka dhigtaan dal isagoo u ballanqaaday Falastiin oo xilligaasi ay ka arrimineyeen Cismaaniyiintu dabcan dad badan iyo hoggaamiyeyaal ayaa isku dayay inay hor istaagaan reerkan laakiin waxay ku soo idlaatay noloshoodu dhimasho aan la garanayn cidda dishay iyagoo sii tirtiri jiray dhammaan raadadka dilalka ay geystaan si ay ugu muuqdaan inaysan ahayn shirqol waxaana ugu caansanaa dilkaasi dilkii loo geystay madaxweynihii Mareykanka ee la oran jiray John Kennedy oo maalin cad madaxa laga joogtay inkasta oo aysan si rasmi ah u jirin cid sheegatay ama lagu soo oogay ilaa maanta inay ka dambeysay shirqolka ninkan qoyskan ilaa maanta waxay ku fidsan yihiin daafaha adduunka gaar ahaan qaaradda Yurub iyo Mareykanka waxaana la sheegaa in ku dhowaad kala bar lacagta taalla adduunka ay gacanta ugu jirto reerkaasi mamalaysan kartaa daawade inta ay la'eg tahay hantidan waxaan ka hadlaynaa ku dhowaad 500 oo triliyoon oo dollar oo ay haystaan reer ka kooban dhowr qof halka lacag intaasi la'eg ay u qaybsan tahay ku dhowaad 7 bilyan iyo bar dadyow ah oo ku kala nool daafaha adduunka isku soo duuduubo daawade reerkan waa hubaal inay yihiin kuwa horseeday dagaalo iyo colaado badan oo ka jira adduunka maanta laakiin haddana waxaa hubaal ah in adduunkan aysan waxba ka dhicin alle ogolaanshiyihiisa iyo rabitaankiisa mooyaane waxaana hubaal ah in har iyo habeen qoyskan iyo dadka la midka ahba ay dejiyaan qorshayaal sidoo kalena ay wax dhagarayaan laakiin alle ogolaanshiyihiisa mooyaane ma jiraan wax u suurtoobaya si walba oo ay wax u dhagaraan intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh